wuxuu ku leeyahay fanka waa ka baxaniga baa tobod keena awal ma gaaledaade ya midada kalete waxa waaye fanka waa laga bixi karaa waxaan wax iska iisi waa laakiin anima ka bixi karin aniga sida culimada Soomaaliyeed ay sheegeen in heesaha la qaaday ay dembi yihiin tii ay jirto in fanaaniin badan iskaaga baxay saaxada fanka bilihii ugu dambeeyey, balse sheekada aan maanta ka hadli doono waxay taaban doontaa hadal ka soo yiri fanaanka heesaha Kobi qaaday Idil Yare, kaasoo sheegay in masraxa fanka uusan ka bixi doonin xillow ka hadlay fanaaniinta fanka baxay, kaasoo dhaliil dusha u saaray fanaaniinta. Inta muuqaalkeen u gudagelin walaal nagu dhiirigeli like si ay saaxiibo badan muuqaalkan u gaarto, una sheer garee saaxiibadaada si aan u soo dheebeyno saaxiibo adigoo kale ah. Wuxuu ku leeyahay fanka waa ka baxaniga baa tobod keena awal ma gaaledaade ya midada kalete waxa waaye fanka waa laga bixi karaa waxaan wax iska iisi waa laakiin anima ka bixi karin aniga ma ka bixi karin xamdiyara ugu dambeeya. Xanuuninta waa wax Allaha ku manaysto addoommadiisa kuwood ugu kheyrka badan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa saaxada fanka ka baxay fanaaniin cod macaan leh, kuwaas oo go'aan ku gaaray inay ilaalmiyaan mikrofoonka iyagoo Allaha u toobad keenay. Inaad ka baxdo waxyaabaha Allaha u necban yahay maaha waxaad adiga go'aan ka gaari karto, laakiin waa wax qorsheysan oo Allaha ku qadaray inaad marayso. Waayo Rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalaam ayaa lagu yiri adiga ma hanuuni kartid cidna, laakiin Ilaahay ayaa hanuuni kara ruuxu doono. Maadaama waqtigaas Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh uu aada u jeclaa in adeerkiisa Abu Daalib uu ka mid noqdo muslimiinta, alfanaan Idil Yare ayaa muuqaal soo dhigay bartiisa TikTok-ga isagoo ka hadlaya fanaaniinta fanka ka baxay, wuxuuna carabka ku adkeeyey inuu fanka ka bixi doonin maadaama uu ku nool yahay lacaga yaryar uu ka helo fanka. Bal daawo muuqaalka uu soo duubay isagoo qaar ka mid ah fanaaniinta ka baxay fanka oo ku dhaleeciyey ka bixitaanka fanka. Wuxuu ku leeyahay fanka waa ka baxaniga baa tobod keena awal ma gaaledaade ya midada kalete waxa waaye fanka waa laga bixi karaa waxaan wax iska iisi waa laakiin anima ka bixi karin aniga ma ka bixi karin xamdiyara ugu dambeysa haddaa waa ka bixi tiri salaadna ma tukato midaa ka tiri xamdiyaraye anaa bataaba ku nooloo xamar kugu biishabo aniga biila ii sheeg. Ille waa mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kaasoo badi qaada heesaha oo isaga lahayn, balse heesahaas uu qaaday ayuu magac ka sameeyey. Maxaa tala ahaan sii lahayd walaalka Idil Yare iyo fanaaniinta kale iminka saaxada fanka ku jira? Waad ku mahadsantihiin si aad muuqaalkiina u daawateen, u sheergaree saaxiibadaada, laagna noo saar.